kulanka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland socon doona muddo 2 cisha waxa inta uu socdo lagu darsii doonaa qaabka ugu haboon ee lagu gaarsiin karo mashruuca maamul gaadajinta dawladaha hoose degmooyinka aan wali gaarin kulanka waxa ka qayb galay oo loo qabtay meerada iyo xogeyaasha 32 ka degmo ee la gulayaasha deegaanka ama la iska soo doorto waxa fulintankiisa ka qayb galay wasiirka xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ee gaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo xubno ka socday hay'adaha mashruucan kala shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cabdi Fatax Saciid Axmed ee gaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo qoreeyay kulankaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedooyinka loo qabtay kulankan iyo waxyaabaha uu daaran yahay waxaan ku hadlaynaa maanta insha Allah hadii ila waxa weeyaan aan sidan decentralization ka expansion policy led government strategy sidii aanu ballaarin lahayn sideed degmooyinka ayay noo maraysa insha Allah waxaan doonaynaa inaan ku darno laba degmo ugu yaraan sanadkan inaan sii kordhino iyo wax ka badanba anagoo doonaynaa tusaale ahaan inaan u qaadano Saylac runtii ahayd tii success ka ahayd sanadkii kasoo gudubnay 2015kii muhiimadda maanta runtii isku nimadna wata inaan maanta sharaxaad badan ka bixino sida ugu wanaagsan qoraalo badan baan soo diyaar gareynay kuna saabsan maxay tahay expansion strategy led government and policy ga oo runtii u qaabilsan ta in degmooyinka cusub insha Allah ku soo biiri doona sanadkan hadii la helo ta iyo criteria muhiimadda waxa lagu dooran doono ma waxay noqon doontaa uun inay noqoto de degmo runtii isbixin karaysa oo bixin karaysa 5% ki inay noqonto degmo maxaa haydo la soo doortay golaha deegaanka wixii oo dhanba ka wada hadli doona maanta hadii la helo shuruudaha looga baahan yahay insha Allah marka taasina maanta shirkeena wuxuu socon doona 2 cisho maanta iyo barito 17ka iyo 18ka barito hadii la helo soo gabagabeyn doono sidoo kale iyaguna waxa halkaas ka hadlay mayrada magaalooyinka Berbere Boorama iyo Laascanood waxna dhamaantood booosta ka xariiqeen sida muhiimka ay u tahay in la dejiyo maamulka dawladnimo si markaasii loo dardargeliyo loona xoojiyo shaqada loo hayo bulshada wasiirka xigeenka maamulka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Jaamac Cabdullaahi Biin oo kulankaasi furayay sheegay in kulankani ka mid yahay qorshayaasha la rabo in dawladaha hoose maamulka hoos loogu dadajiyo si ay iyagu u fushadaan qorshayaashooda gaarka u ah ee ay dejiseen waxaanu mayrada iyo xogeyaasha kulankaasi ka qayb galay oo kula dardaarmay in ay talo midaysan ka gaaraan qodobadii lagu hagi lahaa qorshahan hawshan iyo shirkan iyo qabanqaabadani waa mid ah kuwa sidii ah horeba ula socoteen hawlaha maamul daadejinta ay ka mid tahay kolba itaalka iyo awoodda iyo habka loo marayo in la isugu yeero la isuna yimaado lagana dhigo kolba wixii la qabanayo ee ay ajandu yahay inaan isla wadaagno sidaa ajligeed maanta muddada 2 cisho ee kooban ee la isugu keenay waxay gogol dhig u tahay xogba haysan dhulba joogtaan degmooyin ba joogtaan shaqo haysan ixtiraam u xamiluntiin in la idila tashado war sidee wax loo hagaajin karaa maayaro waxa laga baahan yahay maayarku xigeena waxa laga baahan yahay xogayo waxa laga baahan yahay inaad taladaada sida bilowxlooda dejin karo waxaaga wax ku qabso waxaagana maamulo waxaan lagugu darana nidaamyadii aad mari lahayd umar laakiin kuwa talaga doonaya inaad wax ku qabsataa waa taada